dadaal iyo qiimo waxaan ku bixinaa xirashada dharka ugu qurxan iyo kuwa ugu qaalisan, balse waxaan is ilowsiinaa beddelista dhaqamada iyo dabeecadaha guracan. Ogow, weelka qaaliga ma sameeyo cunto dhadhan macaan. Caqabaduhu geeri ama dhimasho ma keenaan, balse dilaaga nolosha waa murugada iyo welwelka. Guulgaaristu lugo uma baahna ee dhirasho ayay u baahan tahay. Niyad wanaagsan kula dhaqan dadka wanaagoodana baahi inta aadan xumahooda saadaalin. Cabirka shumaca waa kala duwanaan karaa, laakiin waxay bixiyaan iftiin isku mid ah. Tas xushmad xitaa dadka aan u qalmin. Hawl badan ayaan dib u dhiganaa innagoo leh waqtigaan habboonayn. Waqtiga habboon waa dhalanteedkana lama qaban karo. Ee eraygaas ka siib maskaxdaada. Erayga wanaagsan waa furaha baasweerka. Qulubta dadka kala adeegso. Bulshooyinka guulaystay waxay gacan qabtaan hal abuuraha, ee ma aha kuwa afka iyo adinka ula taga haldoorka. Guusha waa hortaada ee kaama dambayso. Horay eeg, marna gadaal ha eegin. Horay eeg had. marnaba been ma noqoto run, qalad ma noqdo sax, xumaan ma noqoto wanaag, xitaa haddii ay dadka aqbalaan ama rumaystaan dad badan. Isan ku gelin kalsooni saa'id ah ama yididiilo badan. Goortii qof ku yiraahdo waan ku jeclahay, su'aasha saxda ah waxa weeye ilaa iyo goormaa. Sababtoo ah sida xilliyada sanadka isku beddelaan ayay dadkuna isku beddelaan. Horta xumaan lagu sameeyo dadka daciifka ah way argoostaan. dadka waxooga way cafiyaan, dadka caqliga badanna way hilmaamaan. Qofna ma oga halganka aad ku jirto, qofna ma oga murugadaada, qofna ma oga xanuunkaaga, laakiin waxay dhammaan ogaadaan oo ay sii wadwadaan haddaad samayso hal qalad. Ku qanacsano waxa aad haysato, hana ka fikirin waxa aadan haysanin. Waxa aad haysato waxa ay ka timid noocadaaga, waxa aadan haysanin oo kaa maqan waxay ku timid xigmadda Alle. mararka qaar dadka afka kumanaan mile ayaa ku siin kara farxad aadan ka heli karin kuwa dhinacaaga jooga. La wadaag haddii aad ka heshay